kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Galangal TV ee kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon oo caawa halkani idinkala socosiiya anigoo ah Cabdiqaadir Xasan Adooliye. Qodobada wararkeennana waxaa ka mid ah cutubyadii ugu horreeyey ee ciidanka AMISOM ayaa iskaga huleelay dalka Soomaaliya. Ciidamadani ayaa la tilmaamay in ay qayb ka yihiin kuwa AMISOM ee markaasi muddada ku sugnaa dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay xilliyada soo socda iskaga bixi doonaan gabi ahaanba dalka Soomaaliya. Dhanka kale, AMISOM ayaa Soomaaliya u soo diri doonta ciidamo booliis ah oo tababar siiya ciidamada Soomaaliya, iyagoo markaasi baraya qaabka howlgallada loo fuliyo, isla markaana amniga ugu soo dabaal lahayn gabi ahaanba dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab iska horimaadyo ayaa ku dhexmaray gobolka Gedo. Sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu sheegay magaciisa Afido ayaa la sheegay in ay weerar ku soo qaadeen kooxaha Al-Shabaab. Sargaalkani ayaa ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Gedo howlgallada ay ka fuliyaan ururkaasi, isagoo ay weerar ku soo qaadeen kooxaha kale ee Al-Shabaab. Ayaa waxaa looga shakiyey sargaalkani in uu ka mid noqon doono ciidamada Soomaaliya. Dagaal ayaa halkaasi ku dhexmaray, waxaase la sheegay in ay dagaalkani ka dhashay khasaaro isku jirta dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee, wararka saxda ah ee khasaaraha uu dagaalku geystay ma aan hayno. Magaalada Muqdisho, goobo ay ku sugnaayeen dadka barakacayaasha oo ay degnaayeen, ayaa maanta waxaa ka kacay dab. Dabka ayaa la tilmaamay in uu 25 guri oo cooshada ka samaysan uu gabi ahaanba dhulka la simay. Waxaa la tilmaamay in ay dadkaasi iminka yihiin dad aanan haysan hooy oo markaasi ka sugaya dowladda in ay caawiso. Waxaa dhanka kale ay isku dayeen kooxaha dabdamiska sidii ay markaasi dadka u caawin lahaayeen oo markaasi dabkaasi dhaqsaa loo damin lahaa. Hase ahaatee, waa lagu guuleystay dabkaasi in la damiyo. Wararka dibadda ee Galangal TV-na waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee geeriyooday ee dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, ayaa qoray warqadda inta uusan geeriyoon ammaanin ka hor. Cali Cabdalle ayaa la tirdaarmay gabi ahaanba qabiilka uu ka soo jeeday ee dalka Yemen iyo wiilashiisa, isagoo sheegay in ay la dagaalamaan kooxaha xoutiyiinta ee markaasi dagaalada ka waday Cali Cabdalla Saalaxna dilay. Cali Cabdalla Saalax ayaa geeriyooday maalin un kadib markii uu warqaddaasi qoray. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa sheegay in gabi ahaanba dalka Ciraaq laga tirtiray kooxihii ISIS ee muddada xoogga ku haystay. Hadalkani madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalmo ka hor ay dowladda Ruushka sheegtay in gabi ahaanba howlgalladii ay ka waday dalka Siriya ay dhammaadeen. Kooxaha ISIS ee ka dagaalamaya dalka Siriyana la soo gabagabeeyey. Intaas waxaan kusoo afmeerayaa qodobadii warkeena ugu doorkaroona oo halkan idinkala socosinaya anigoo ah Cabdiqaadir Xasan Adooliye. Intaan wararkeena kala kulkulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhanka kamerada waa Maxamed R.